kusoo dhawaada casharkii 48-aad ee koorsadeena Introduction to ICT. Casharkan waxaan ku baranaynaa sida loo iskaga difaaco weerarka kaaga imaanaya online-ka ee kombiyuutarkaaga idan la'aan soo dhexgelaya. Internetka markaad ku xirmayso waa sidii adoo wada laban dhinac u kala socota maraya, marna adiga kombiyuutar kale oo online-ka ku jira dhexgelaya, marna ayaga kusoo dhexgelaya. Waa inbound and outbound, marna adaa wax galaya, marna adaa lagu soo galaya. Haddii aadan qaadan taxaddar dheeraada, kombiyuutarkaaga waxaa soo dhexgeli kara hakarro ugu talagalay in ay akhriyaan waxyaabaha adiga ku ah khaaska, dhaawacaanna kombiyuutarkaaga hardwarekiisa iyo softwarekiisa, ayagoo isticmaalaya remote control. Remote control waxaa laga wadaa kombiyuutar walba ku jira khadka internetka. Haddii qofka loo fasaxo ama aan loo fasaxin uu yaqaan xeeladda, waa la dhexgeli karaa oo kombiyuutarkaas waxyaabaha ku jira iyo sida u shaqeynaya waa la ogaan karaa. Marka kombiyuutarkaaga haddii la maamusho, waxaa lagu samayn karaa in laga dhigo inuu diro spam emails oo lagu daro kombiyuutarada loo yaqaano botnetka, asagoo laga dhigayo zombie. Zombie waxaa laga wadaa wax dhintay oo socda. Zombie markii laga dhigo botnet lagu daro oo loo isticmaalo in kombiyuutarkaaga ka mid noqdo kombiyuutarada dira spam emailska, nasiib wanaag waxaad samayn kartaa in aad hol geliso firewall. Firewall haddii aan sidoo yahay u fasirno waa derbi holcay oo kale. Firewall waa software ka mid ah softwarada la iskaga difaaco dhibaatooyinka hackeriska. Waxay la mid tahay antiviruska, balse waxay uga duwan tahay iyadu. Firewallku waa ka adag tahay oo waxay difaaci kartaa kombiyuutarkaaga si adag u difaaci karta, oo wax banaanka kaaga yimaada inaysan jirinba ayay ka dhigi kartaa inay ayaga dhanba ay derbi holca u dhigto, sida aad magaca ka dareemayso ay dhahdo no inbound traffic, wax isoo geli kara ma leh oo khadka internetka ka socda. Software waxaa jira la yiraahdo firewall software program. Firewallku waa software loo qoray inay adiga iyo internetka idin dhex dhigto derbi marka aysan soo gudbi karin qofna. Kombiyuutarkaaga internetka iyo derbi holcaa dhex dhige waxayna ogolaanee daatada adigu aad rabto keliya. Waxaad ogolaan kartaa daatada adiga aad u ogolaato inay soo gasho kombiyuutarkaaga, sidaasaana runtii ah sida ugu aaminsan ee loo galo khadka internetka. Ma ogid adigu, balse kombiyuutar walba waxa uu leeyahay built-in firewall. Windowsku wuxuu wataa built-in firewall. Windows firewall waa mid shaqeynaya Windows markaad kombiyuutar ku shubato. Hadduusan jiri lahayn kombiyuutarkaaga, waa hore laga adeega lahaa. Marka Windows firewall waxa uu ogol yahay kombiyuutarkaaga inuu u ogolaado inta ugu yar oo khadka uu ku gali karo, asna waxa uu ku heli karo. Balse haddii kombiyuutarkaaga dhan firewallkiisa la damsho, waxa waaye waa adigoo difaacaagiyo dhan damiyey, markaana software automatic loo qoray ayaa inta yimaada ay kaa adeeganayaan. Marka haddii aad doonayso inaad hesho difaac dheeraada oodan ku kalsoonaan midka Windowska ku yimid, waxaad soo degsan kartaa software kale oo la yiraahdo McAfee Total Protection Software, la yiraahdo jiro firewall. Norton Security horaan uga soo hadalnay firewall fiican wataa. Zone Alarm Free firewall jira. Firewallkan waa free, waa soo degsan kartaa. Balse runtii aniga i weydii dhowr iyo labaatankii sano kusoo jira kombiyuutaro, Windows firewallkiisa ayaa kugu filan. Marka Windows firewallka la yimid leh hadamin, asaga ayaa wax walba kaa difaacayee.